بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لمان شعب كسومالان، أركور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب وعن ما تاكنو سوى جوك سني إن الوربحين أسينو شعب كيغا وناكسن الرئيس ومالان وحي نوقف صومي شان تعيشو دم بيسي هوليان كجرني قودهان دل كورتا وان نبط حالة ديسة قودنا وان نبط ويان إلا حدنا سين أدوكتين لصعطان عافمات كدل كورو وإمارت وأدبو وناسي هاي لبادي قوفي هرول اللي قوشا قمو يانو وحكا لوك كسو كورنوك اللي ولي مجران وحن سمان تاكان إذين سو قد بينا إن حالدو أما أتساد لصعطان عالمك أفدني أف أدو اللي بات أدكت هاي أف حنون أدو في ضيا أو فراح لقو قبتي والدولدي هرول مري إير دقالها إيمارت إن infrastructure jaki caafimaadka u diyaar ka aha haddana ay xakamayn kar lahayn ilaahay nagu keenay iyadoo fididii wali yartahay gudaha Afrika gaar ahaan geeska Afrika ama Afrikada bari fididii wali aad u yartahay haddana maanta uu nala joogayo tarakii jaarkeena iyo inagaba qudheeda oo calaamado horsaayay laga helay way nala joogaa marka waxaan maanta madaxweynaha Soomaaliya ku baaqaynaa in marka hore aynu meel iska dhigno kala duwanaanshaheena sababtoo ah waxa jira oo inagu haya dagaal cadow in nasimaya oo madax iyo mijo iyo faqiir iyo taajir midna aanu aabo yeelin kol haddii dagaalka noocaasi lagu wajahan yahay oo cadow intaa leega marteen wareyskiisa la dareesan yahay halku maartay si wax ugu maadayo waxa la inooga baahan yahay inaan horta wixii kala duwanaansheena aan meel iska dhigno waxa kaliya ku gudbi karnaa oon maanta kaga hortegi karnaa maadaama xanuunkan la yidhi dawo ma leh ee uu yahay arrintiisu in ka horteg ka hortegiisiina waa inagoo u midaysan qaybeena bulshadu yari weyn ayaynu ka hortegi karnaa inaan ka daynana wax la yidhaahdo siyaasad markay tahay nafteennii iyo aafada caalamiga iyo dagaalka nagu hayo ama ku haya caalamka dhan xanuunkaasi daranay waxaan ka hortegi karnaa inagoo midaysan oo sida dhaqankeedu ahaan jiray maartay cidita la iskashado la wada duulo talooyinka aan soo jeedinayno annagu madaxdiina qaranka aynu aad qaadataan wixii kolba soo baxayana aad ka sugtaan wasaaradda caafimaadka kolba wuxuu ku soo kordhaa waxaad ka sugaysaan wasaaradda caafimaadka ayaa afka ku hadlaysa wixii caafimaadku shaqo leh cid kaleoo ka hadli kartaa ma jirto wixiina kaloo dhanna waynan arrintan waa in laga saara wax siyaasad la yidhaahdo iyo isku eedayn sababtoo ah caali nin geerisi la qaaday odayaro mooye ayaan daran lama yidhaahdo sababtoo ah qofka dhibto haysato lama yidhaahdo adeena waa la yaan daran tahay wixii faahfaahinaya qodobadan iyo wixii hawl loo qabsoomay shanta cisho ama wiigii u dambeeyey waxaan uga tegayaa oo soo jeedin doonaa wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin oo calaaqadooda dul joogsan doona ilaa hadda tallaabooyinkii la qaaday iyo wixii maartay in la qaadi doono 8-4 saacadood soo socda tallaabooyinka la qaadi doono insha allah wax faahfaahin doona wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين وضحونا كحقينك وزير هذا مسؤولين تكلا يفرده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وها إنه هراء وسوء قد بني قد دقن كارتقع عابقا كورونا فيروس وعمدي يبرنامجدي كالدوانا imtixaanaha ahaa maanta sida madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay waxaynu iska waraysanaynaa ilaa muddada maxaa inooga dambeeyey iyo hawsheennu halkay maraysa sidaynu la soconnay laba qof oo lagu hubiyey inay qabaan
عذر كن كورونا فيروس أمد أجنبي هاي أي هرال الله صار شاقي كبعد واحد للدبس السعودي دتك عسد دتك إلا كل من يدتك كلا محن كل هداي الله ملايي إن أي كم وقتا حمد أما أستعمل الله ملايك رأينا حنون كعقبان إلى يهدا لبا تنقف أي لقى قادي ديك يد عمدا حنون كلقو بارا أي كان وحي نسوقينا إلى مال ما صار صعدا إن تجدو دو نسوق قادو إلى يهدا عيد كله أول حق شيء ما هينو جديدًا لوح الصاري عبقًا برنامج كاي صوص أرتي وحاي خيد إن بلشوا إنترنت شمال الآن لقالت شدة أو سيميديشن لوجا وضحول قلم حنون كان أباب الكي وعي قلنت ومدنا مير لوجا سوى ده تشيستو سيد الله إيش لقيت جديدو حي لكولن تي بلشده كلا دوان إنترنت شمال الآن oo ah danayayaasha arrimaha qaran ee tan oo kale iyo kuwa la midka ah waxay la kulantay ganacsatada dalka waxay la kulantay ururada bulshada loo yaqaan civil society-ga waxay la kulantay qaadlayaasha qaadka waxay la kulantay culimada diinka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la isku qafkartay arintani ما دام أي تاي أفا عالمي أه قرن والبنا قرن هام بي أفا وغو تاي إن سمي دايسان أو قرن نما أه لوغا ودا شقايو بلسادة كسمات بحين تيدا يا عافمات كيدا أرنتا حنوكن عابقان لو يقان كوفيد 19 قد دوحي كالولا كولانتاي بلسادة عالم كا إدالك سومالي لانت هيداها تشوغايا كشقايا iyagoo ka wada arrisaday kana wada xajooday sidii Soomaaliland ay taageero uga geysan lahaayeen xanuunkan caabuqa ee afad ummada waxa jiray laba mas'uul oo midna uu yahay mayorka magaalada Gabeeley midna uu yahay madax afayeenka madaxtooyada oo iyagu dawladda ka yimid dalka Ingiriiska ka yimi labada mas'uul waxa la mariyay muddadii 14 maalmood ah ee karantiinka ahaa markay ka soo baxeen caafimaad ahaan way isbaareen xaaladoodu imika waa caadi ay ku shaqeeyeen karayaan waxa hadda imika gudduhu gacanta ku haysaa oo sida ugu dhaqso badan oo aan babaxaya aan hawl wadaano loogu talagalay in ay maraan oo wacyigelinta dadka ay gaarsiiyaan dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka reer Soomaaliland waxa soo baxayaan meelaha qaar kood inaan idaacadu wada gaarin dadkeennuna magaalo kuma wada noolaan dadka miyiga joogaana uma laha maxaan ku raahdayeen awood ay TV-yada wacyigelinta laga sii deynayo ay ka dhageystaan sida laash lageed waxa la go'aamiyay inay lagama maarmaan tahay in dhammaan degmooyinka iyo gobolada dalka tuulooyinka dhulka baadiyaha in gaadiid lagu wada maro oo dadka wacyigelintooda la gaarsiiyo waxa hawl galayaan 260 gaari iyo 186 qof hawl wadeen oo isugu jira wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka ayaguna waxay marayaan gaadiidkoodu uu urursan yahay barnaamijkoodu waa la diyaariyay waxyaalihii maxaan ku raahdayay calaamadaha aha ee magaalooyinka dhulka la dhigi lahaa ayaa daabacadooda dhameystirmaysan iyaguna si dhaqso ah ayay u tagayaan waxa si dhaqso ah haday noogu imanayaan mashiinka loo yaqaan PCR oo ah kan lagu baaro xanuunkan oo dadkii inoogu shaqeyn lahaana Kenya lagu soo tababaray isagana 2013 soo socda ayuu maxan ku raadayay in soo gaadhay waxaan hore u soo saaray oo gudidan ay soo saartay go'aamo lagu fulinayo laguna xakameynayo laguna tilmaamayo
in ay dadku waxyaalaha xanuunkani uu fadhiistay ka samatabixiisu ama ka badbaadadiisu waxay noqotay nadaafaddaadana ku dadaal, mar walbana faraxalo, dadkuna ha kala fogaado. Waxa aad iyo aad nasiib darro u ah wasiirka warfaafinta iyo anigaa shalayta la kulanay qoladii hay-adaha ee maxaanku dhahday bulshada caalamka. Gabadh maxaanku dhahday reer Yurub oo ku jirtay baa waxay tidhi, mishkiladda ugu weyn ee Yurub maanta jirta ee dhimasho fara badanna sababtay waxa weeye dadkii Soomaalida ahaa ee dalalka Yurub ku noolaa waxaa looga taagan leeyahay in ay kala tagaan oo kala fogaadaan. Dabadeedna taasaa waxay keentay inay dalalkaas oo laga yaabo tirooyinkooduna yar tahay inay dhimashadoodu aad iyo aad u badan tahay. Innaka lafteennu hadda muddadii aynu hawlahan gacanta ku haynay waxaa jira inay aad iyo aad u adag tahay dadkeenna inay kala tagaan, inay aad iyo aad u adag tahay inay dadka awaamiirtii qaataan, inay aad iyo aad u adag tahay in meelihii la yidhi hal la xidho aan la xidhaynin. Kow, marka ugu horeysa garoomada yaryar ee gaarka loo leeyahay hadda wargelin mayna in la xidho. Horaa loo xidhay, hadda waxaa lasoo qabanayaa mulkiilayaasha. meelaha meheradihii loogu talagalay in la xidho oo magaalo walba maamulka gobollada iyo degmooyinku ay aada uga hawlgaleen, awaamiirta hadda la bixiyaan bixinaynaa waxa weeye in lasoo qabto dadka meheradihii dib u furay. Dadweynaha gaar ahaan waalidiinta waxaan uga digaynaa oo u sheegaynaa in maxaanku dhahdaayey ardadii aynu nidhi iskuulladii ha laga xidho ujeeddadaynu ka lahayn waxa weeye inay kala fogaadaan. Garoomadii cayaaraha isugu imanayaan tallaabaa laga qaadi doonaa, dadweynuhu hadhowta wuu walaahoobi doonaa, caruurtoodii buu maxaanku dhahdaayey uu raadin ay raadin doonaan. Waxaa lagama maarmaan ah adduunyadii dhaqaalaha lahayd horaanu sheegnay ee cilmiga lahayd ee awoodda iyo dawooyinka kari karaysay ayaa qaylada ka dhacaysa aynu garanaynaa. Cudurkani madax ma leh, madax iyo mincho cid walba awooddiisu waxay gaarsiisan tahay inay wuu gaadhaa. waxaa cusbitaalka ku jira inay xaaladiisu iminka la leeyahay waa culus tahay, waa ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska. lagama maarmaan waxay inaga noqonaysaa in aynu isbadbaadinno. waxaa dabadeedna soo baxday dadka kulamada meelaha ganacsi, meelaha cayaaraha, meelaha hudheelada ayagu shilinka iyo ganacsiga u furanaya. macnaheedu waxa weeye waa dad aan doonaynin badbaadada dalka. qaar laga helay baynu haynaa, qaar la baadhayo dhacaamadoodii dhiiggoodii maqan yahay baynu haynaa. waxaynu haynaa dalalka jaarka aynu nahay in ay maxaanku dhahdaayey maalin walba tiradu sii kordhayso. waxaa loo baahan yahay inaynu bulshadeenna badbaadinno. waxaynu u baahan nahay waxyaalaha aynu ku badbaadayno alla la kaashanno. waxaynu u baahan nahay halka ay fadhiisatay caabuqan in layskaga ilaaliyo oo ah kala fogaada, faraxallaada, nadaafadda sameeya inaynu intaa raacno. wixii inta ummadda kala dagaalamayaan macnaheedu waxa ay noqonaysaa in maxaanku dhahdaayey inayna doonaynin ummaddana inay badbaado. sidaa laash lageed baynu tallaabo uga qaadaynaa. dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, dadweynaha waxaanu ku baraarujinaynaa in aynu is-ilaalinno. wuu inaag taagan yahay, hareeraheennana wuu marayaa, jaararkeennana wuu marayaa, adduunyadana aad iyo aad buu u sii fidayaa. ha lays ilaaliyo, awaamiirta ha la qaato, waxyaalaha badbaadada dalka iyo dadka u wanaagsan ee laysfaraaya ha la qaato. ciidamada biliiska, maamulada dowladaha hoose dhammaan waxaan faraynaa, guddidu waxa ay faraysaa, wasaaraddu waxa ay faraysaa in si toosa tallaabo looga qaado oo sharciga la waafajiyo. aad iyo aad baa u mahadsantihiin.